كوميشنك الدورشينك سومالا دي صدر اسبق رمانك وحي كل يكويشين حرنت كوميشنك الدورشينك سومالا يظل قرود عليه أولها دين عادي وقلنت إيا الدورشينك قدر عنك كوباد حسبك محافظ كولمية محمد كان أحمد يا عبد الرشيد الراع وكسر حسبك معارض كوضني يا مشارح أحمد لكن حسبك معارض كوضع عبد الرشيد حسامتان يقوكوها وليكونا مدي ودن بي كوميشنك وضيشين وعيكو بلابي ينسدع المسؤولي وهالي حسب يضا وضني وعود يكولمية ما أنت إنت عم سلاعرق أني وحاوية مركة وظهر رسائنا كوميشن كوار بحين حسب يضا كسيان حوله إمك عيق عانت كوهيين هاولها سوحا كبيدة كو قد تراسيدي أي بحيين أي كوه دكترين أما أي قيبتك هايين وضمدا قانان بحيياشا بحان كوره داي أهلنت الدور الشدة إنقا عاوية كاسو اللبا قد تراسقه oo ah qalabkii lagu galaayay diiwaan gelinta iyo maxaan ku dhahday xilliga doorashada labadaba oo maxaan ku dhahday ay iyagu gacanta ku hayaan qandaraasadiina kambiineedii maxaan ku dhahday ay siiyeen ayna u haarsan tahay xilliyadii ay ku soo dhameystireen abaabulkooda ama waxa la dhahdo mobilization-ka iyo in loo baxo gobolada dalka si loo soo qiimeeyo ama assessment loogu soo sameeyo goobaha maxaan ku dhahday codbixinta in la soo diyaariyo maxaan ku dhahday dhameystirka commission-ka shaqaalihiisa gobolada maxaan ku dhahday uga hawlgalaya wuxuu ahaa kulan shaqo joogta oo task force-ka iyo commission-ka ka dhaxeeya wuxuu ahaa kulan warbixineed oo aan warbixin kaga dhageysanayna commission-ka warbixinaha ay runtii nasiiyeen iyo halka wax u marayaan aad baan ugu qanacsanahay dadaalka iyo dardartay wadaana waa ku hambalyeynayna komishanka qaranka iyo sida ay hawsha hadda u wadaan waxyaabaha hadda aan la taabtay hawladu taagan yihiin waxaa ka mid ah qandaraasyada la sheegay oo laba qandaraas oo caalami ah laba shirkadood la kala siiyey shirkadina ay tahay shirkadda keenaysa qalabka lagu qabanayo diiwaangelinta doorashada shirkadina ay tahay T-Service-ka iyo tababarada iyo hawlaha wixii loo baahnaa ay qabanayso waxaa la sugayaa muddo kooban inay jawaabtii ku soo celiyaan oo contract-gii la saxeexo wuxuu ahaa kulanku kulan farsamo waxa aanu ka wada hadlaynay inaan iyaga ka dhagaysano warbixin intaanu kala maqnayn wixii ay ku wada jireen iyo hawlaha u qabsamay intaba badan waxay ku jiraan waa diyaargarow gudahooga ah si ay markaa ugu soo tagasho kuwii kale ee dabada ah waa sidaa la sheegay waxaa qabsamay in laba qandaraas oo caalami ay baxaan oo la sugayo